قدومي هي أدى مارين تمسيبوين كقريك محمود معن عبد الله هي ما تجرون كأدن عدي كسقط يي لابد يارد أو سيدا شحن ذا معاونا كواسي أو ككل وجهن مقالوين كابيد أبو يحضر هي أدى صدمة هي قرشيسي إن إلا أفرتن ديارد دومو هي جواري هرلة أو سيدا جرجر لا ديرو جوبها فوق فوق ديجان ذا قدن سن إيو مقالوين كالجاري كرو إنتبا si looga hortago loogana gaashaanto saameynta taban iyo khasaaraha ka dhalan kara abaaraha durba bilowday ee La Nina si loo fudeyo howlaha gurmadka diyaarado ayaa lagu daabuli doonaa gargaarka bini'aadamnimo ee la geeyay degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubaland halka gaadiidka loo adeegsan doono gargaarka Hirshabeelle iyo Galmudugo iyadoo dhanka kale Puntland iyo maamulka Kumelgaarka ee Khatumo lagu gaasiin doono gargaarka maraakiib iyo doomo gudoomiye hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka maxamuud macal abdulle ayaa dawladda shiinaha uga mahadceliyay taageerada muddada fog gaar ahaan gargaarkan oo ay hore ugu deeqeen dadkeena nugul ee u baahan garab istaaga nololeed waxaan joognaa garoonka aadan xadde oo dabcan aan ka rareynay diyaarada raashin wado oo maalmahan aan rareynay kuwaas oo runtii aan u kala direyno gobolada aan dareensanahay inay nugul yihiin maadaama xil roobaadkii la waayay dayrta ama uu yaraaday jiilalkina oo nagu soo xigo meelaha qaar kood runtii sida Jubaland meela kamida ay bilaabatay biyo dhaamintii waxaan go'aansanay inaan gaarsiino dadku intaysan dibka uusan ku dhicin inaan wixii la gaarsiiyo si aysan dadku aysan nooga soo barakeyn baraka inta hadda nagu filan oo noo joogta ka badan kuwaas oo runtii diyaaradaha maalmaha soo socda bixi doono oo ay doono gobolada maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Jubaland qasatan gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo waxa weeyaan ilaa iyo 40 diyaaradood oo aan rabno inay kala geeyso magaalooyinka kala gidisan raashinka dabcan waan ku xunahay magaalooyinka qaar kood dabcan access ka iska xun oo ila booradooda waxooda laakiin meel alaala meeshi wax la geeyi karo in la geeyo dabcan waxa ogtiin kaliya kuma sino in diyaarada lagu qaado waxaan maalmaha soo socota iidana dhulka marsiin doonaa maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan rabno iigana inaan dhulka wax ka gaarsiino hadii Ilaahay yiraado maamulada sidii maamulka Khatumo State iyo maamulka Puntland iyagana waxaan rabnaa insha Allah taala inaan dooman aan wax ku gaarsiino taasoo lafdikeeda aan u diyaar garoobayno waxa kale oo aan runtii aan rabnaa Jubada Jubaland qasatan magaalada Kismaayo iyadana inaan doon man wax ku gaarsiino annaga waxaan anagoo amarka madaxweynaha iyo amarka prime minister ka qaadanayno inaan gaarsiino meel alaala meesha wax la gaarsiin karo oo runtii dadkeena lagu kaalmay karo ka hay'adda sadma ahaan waxaan u diyaar garownay inaan ka cela dhaamino ka qaylino adduunyada la hadalno bil ka hor ayaan jid weyn ku qabannay oo looga hadlayay abaarta soo socota la filan karayo ummadda Soomaaliyeed haddana waa la dareemayaa oo meelo badan qeyladaantu way ka bilaabatay waxaan rabaa meeshan inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed qaasatan ganacsatada inay wax alaala wax heli karaan kii raashin heli karo kii dhar heli karo kii daawo heli karo wax alla wax heli karaan inay baqaarada hay'adda sudma keenaan si ummadda loo gaarsiiyo maamulada oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan la hadlo wax alaala wax leedii soo gaarsiiyo waxaan idin ka rabnaa inaad dadka gaarsiisaan dabcan waa idin kula xisaabtami doonaa waan la soconaynaa laakiin waxaa la rabaa in uu shaqeeyo damiirku oo dadka dhibaatadu ay haysataahi si nadiifa loogu qaybiyo waxaan baa kale u diraynaa caalamka iyo hay-adaha iyo dowladaha saaxiibada ah inay runtii xaaladda nagu aan ku wajahanahay oo abaarta oo runtii aan dareemayno inay abaartii 2022 dhacday oo kalantood ay nagu soo wajahan tahay in arrintaa nagala waxay dabcan dadka xoolaleyda ah dadka biyaha meelaha qaarkood ay ku jiraan waxaan rabnaa inaan iyagana kula daarnay biyaha la kaydsado maadaama ay abaar nagu soo foon leedahay dadka xoolaleyda waxaan kula daarmaynaa inay u diyaar garoobaan inay abaartaas iman karto annagu haddaan nahay hay'adda sodma iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba waxaan ku dadaali doonaa in dadkii wixii ceel la gaarsiin kara la gaarsiiyo wixii war la gaarsiin kara la gaarsiiyo webiga meelo badan oo ka fataha jirto meelaha uu ka fatahay in laga xiro meelihii karantooda laga faa'iideysto kan laga faa'iideysto waxaan runtii rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan runtii ka codsado inay nagala shaqeeyaan in dadka wax la gaarsiiyo oo meelaha ay dhibaatadu ka jirtahay wax la gaarsiiyo ay nagala shaqeeyaan
oo ay arintaasi nala gartaan oo laftikeedana la isku dayo in qaaraan qaran la aruuriyo oo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dareemayno in xaalad adag ay ku jiraan la qayb qaato anaga hadaan ahay keyada sodma waxaan ku bixi doonaa cirka dhulka iyo badda meel alaal meeshan ku gaari kana dadka Soomaaliyeed maalmahaana wad arkayseen oo guud ahaan gado iyo baa bakoolba diyaaradu waa ku sii socdeen haddana waa ku soconayaan ilaa aan ka gaarno meelaha aan ugu talagalnay aad iyo aad u mahadsantahay Zakaria Ahmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho.